وفت دنبلارنو هوغامين ايو مشرحة شغاد مدحوين نمي حس بيغا معارد كاي ودني مزاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مالميهي قدن بيسيبا سعودا لك لدون اسلام مركاسين اللحري رادي رقلين تقاضي شادة كارك عد بحين تموادين كا او سير اسميو غبلا بنتي غبلا دا صول يسنا كمرايي ديغان دا كلادوان هوسي ما دا غبلا دا سي ايا وحي وفت دني غالين ديغان كلادوان او كلاه كلال الاردا ديغمو دا فيقي فولي بو دا عدي سدو كلاتو ديغان كلادوان او ترو بدن كواسي هوسي ما دا غبلا كسناغ اينتاي وفت دني ميسان كلاي كسعوت حسب معارض كوداني اي كمريين ديغان دا سي سعودالكا ايا وحي كلاكل ميين سدوين موچيني سدرين كددك شعب كاكونول ديغان دا سي يقبان هنان اسبد الوفن وكا دا عدلكا وحانا يددك ديغان دي تلمامين سيداي تاقير دولة قرب تاقيهن حسبيغ معارض كاي ودني ددك ديغان داني كلادوان اي وفت دن عقت سوريغان اي وحي ددك شعب كاي سو جيدين هاد اللا سوريوين يو سيدو كلايتو عب شوين لحرير بايا هايستاي اي كو قول درهيستي حكومة دا كلمية وان سوريوين وحان لأي مدحوين سوريو وقدمي سوريو وقعما فران اي سلاان ديران كو سوريو اي علمي قوين ميشو ددكاقي وانا دلكاقي وحاو اي وانو قو عمال هوا مركو يوغو ريسي آنو عرقلو مدحوين حلقا قاسو كلاسي تو اي مادا كلال كلال انتا اي دلد لسيد ونوكو وحاو اي ما انت مركا وحاو اي مستقبل نوغو هوريا وي وفوال بنا وحي لقا شلا مدحوين لقا صوبا وينها مستقبل كان مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي وفتك بلاران وقامين ايو سوريو هذا بانو دلين halkan waxaan dadweynaha halka safan ugu cadeynaya mudane maxamed abdullahi ciro inuu yahay nin ballan qaadka ku adag inuu yahay nin wax laala wuxuu ku ballan qaada fulinaya iyo aad baan ciro iyo waqtiga ballaaran baa ugu soo dhaweynaya magaalada la yiraahdo booda cade kala tirsan degmada fuqufuliya aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ugu soo dhaweynaynaa xusbiro wataan waxaan ku soo kala dhaweynaynaa gaar ahaan madaxweynaha u sharcan masar cabdiraxmaan maxamed cabdiwaaqir xusbiga wadani sooma nihin daaca sooma nihin diyaar sooma nihin waxaan leeyahay soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada kal iyo laab ku soo dhowaada miranku mirankiinni weeye de war la sheegaa wax ma taree isha macalina baa la yidhi ahliyadda loo hayo xisbiga iyo musharaxiisa waxay la tahay dawar indhaa dhaama halkan waa degmadii koonfurta sanaag ee fuqufuliye weeye halkan 90 km bay ergaalo waxay ka soo xigtaa dhinaca koonfureed waxaad arki doontaa haddii ilaaha uu dalay ogolaado markaad ka tagto 90 km waxay u dhigmaan mudane madaxweyne 300 km bay u dhigmaan wadaxumada weeye xisbiga wadani diyaar waa unahay dadweyne daacad baa unahay dadweyne maqlaysaa oo arkaysaa madaxweyne anigu waxaan ahay xogeyaha deegaanka waxaan ahay inuu wadani u taagan bulshadan dhalinyaradan hablahan ikhyaartan dadka arda dhammaantooda wadani oo ku garab taagan yahay cabdiraxmaan cali cabdillaah mid waanu ka codanaynaa waanu u sheegaynaa xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani dhammaan waddanka soomaaliland waxaa laga sameeyey laamiyo waddooyinkii waa la dhisay ilaa degmooyin ilaa tuulooyin gobolka sooliyo sanaag kilomitir inta isu jira oo aad aragtaan laba gobol oo intaa isu jira oo bilaa wadaha waddadeedii dayactir lagu samayn annagu waxaanu aragnay inay tahay midabkator midabkator kulmiyo midabta koore inay tahay baanu aragnay waxaanuna u gudbinaynaa cabashadeeda madaxweynaha isbeddeldoonka haddii uu ku guuleysto kursiga madaxtooyada waana rajaynaynaa inuu wax ka qabto maxaan u sheegayaa mujtamaca waa arkayseen xusbigii kaleeto inuu dushay laga dhaafay maanta waa kal musharaxeenii madaxweyne soomaalihii wadali soo cabdiraxmaan ood ka siin mayno sidaas aynu isku ognahay inaga madaxweyneheenna musharaxa dhabta ay waa cabdiraxmaan ciro geesta kaleeto waxaa la hadlay dadka shacabka ee deegaanadaas ay wafdidanay xisbiga mucaaradka ay wadan ay gaadheen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga iyo sidoo kaleeto musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ay wadani iyagoona dadka shacabka ku booriyay inay qaataan kaarka cod bixinta muwaadinka reer sool iyo reer sanaag kayn idla abaalaydinku ilaaway laakiin idinkuna dadaalay inaad ka baxdaan in aad awlaadiinna wax u noqotaan waaweynkow sidaa uga baxaysaan waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo wax la'aanta sidaad uga baxaysaan waxaad uga baxaysaan haddii aad nala qaadateen wadani inaad codkana siisaan waa nasiib darro inaan maanta taagannahay iskuulkii dowladda oo aynu arkana dayaca ka muuqda waa nasiib darro inaan maanta idiin imaadeen nimankii aad doorateen todoba sano ka hor iyagoo waxba idinku soo celin inay maantana madeebad kale sitaan o ilaa inoogu rida waa reer fuqufuliyo masaasaan raali ka tiino cod baad siin doontaan
todoba sanadood wixii ay idiin qabteen uu kula xisaabtama innagu maanta waxaynu doonaynaa isbeddel. Waxaan filayaa kulmiye inuu aanu halkan wax oda kulahayn, waayo wax abaaluu dhigto ka muuqda dhulkaanu soo marayn oo dhammi ma jiro. Halkana soo lamid maaha. Cabdiraxmaan in badan buu xilka ka soo hayay qarankan. Guddoomiyihii baarlamaanka ayuu soo hadlay 12 sanadood xilkii wuu iska casiray, wuu wareejiyey. Golayaashiina waxay u fadhiisteen inay doortaan ninkii hogaamin lahaa. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhacday wixii ka dhacay ee baarlamaankii ka dhacay, waad ogtihiin. Waad ogtihiin labada cisho wiiga uu ka sii maqnaa in rabshadeeyo dagaal minan ka dhacay. Waad ogtihiin ninkii lasoo doortay 93 cod ku helay in loo diidan yahay oo laisdhaafiyey tiradii codka. Marka waxa weeyaan waa aafo kulmiye. Aafadaasi markii hore inagaa dooranay gacantiinaynu ku dooranay, waxaan leeyahay codkiina wadani siiya waa idinka muuqataa. Hal fariina waxaan idin leeyahay, waqtigii waa la gaadhay, diiwaangelintii waynu soo gallay. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu kaarkii qaadanno, waxaynu isku booraarinay inaynu kaarkaa qaadanno si aynu isbeddelkan aynu doonayno u rumayno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan inaad na soo wada dhaweyseen, hablo, odayaal, dhallinyaro, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaa safarka iyagu uu daaran yahay ama ujeedadiisu tahay inaanu idinkala qayb galno bilowga qaybinta kaararka codbixinta. Waxaan idinku baaqaynaa degmada Fiqifuriye iyo dhammaan shacabka gobolka Sanaagba inaad qaadataan kaararka codbixinta. Inaad qaadataan waa muhiim, sababtu waxa weeye waxaa xaq u yeelanaysaan inaad codaysaan. Muwaadinka aan qaadan kaarka hadhow xaq uma laha inuu codeeyo. Kaarkiinu ama codkiinu waa waxa ugu qiimo badan maanta Soomaaliland markay doorasho timaado. Waa cagta uu ka qaalisan yahay, hantida uu ka qaalisan yahay. Waxaad ku goosanaysaa masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Waxaad hubinaysaa cidda aad doonayso isleeday waddankan ammaanadiisa way ilaalinaysaa. Ciddaad isleedahay cadaaladdii wax ka qabanaysaa, ciddaad isleedahay horumarkii wax ka qabanaysaa. Annaga barnaamij baanu samaynay siyaasiya, barnaamijku ku cad yahay waxaan doonayno inaan shacabiga ka iibinno oo aanu u qabanno. Waxaa ka mid ah in cadaalad la helo, waxaa ka mid ah in horumar la helo, gaar ahaan weliba gobollada Bari. Isku soo wada xoriyo socdaalkani ballaadhan ee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay wadani ay ku marayaan deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ah mid ay ku dhiirigelinayaan dadka shacabka qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka. Waa Khaliid Bakayle, Fogaanaraga Xorta, Star TV, Eri Gabo.